waa suxuurta koor waana cidla halkani balse waxaa la joogaa xilligii koox dhalinyaro ihi ay ku wareegi jireen xaafadaha degmada waaberi iyagoo garaacaya durbaan sawaxanka iyo garaacista durbaankan yar ma aha in hurdada looga qasayo dadka jiifa balse waxaa loogu kicinayaa suxuurta si aysan u dhaafin waa mid ka mid a kooxda dafka tumaysa waxa uu muddo dheer sameynayay caada dhaqameedkan isagoo xilliga suxuurta sidaan oo kale dadka uga kicinaya hurdada dafkan waxaan bilaabnay 10 sano ka hor macnaha rag baa jiri oo hortiini saanoo kale dad usoo kici jiray daraamish galanaa waa ka siiyey inay uus way badanyahda maasha allah kadibna cayaalkii iyo kamakay hirin anigaa gacanta ku sii dhigay sidigaa adin ku owaa buu le weli bartii taayantaa buu la eelaayay weli kama dhaqaaqin bartii wallaahi dadka walaalihi waxaan jeclaa horta ay door doorma dhaylaagsalay nabiga inay sii adkeeyaan taasaan jeclaa shanqarta durbaanka ayuu maqlay si uu u arko ayuu daaqadda gurigooda u furay waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo dadka durbaanka tumaya si isna uu u kiciyo dadka xaafadda la degan markaan kasoo kaco hurdada aan maqlo dhawaaqooda waan raacaa ilaa xaafaddaas kor ilaa buur dheer waan raacaa valti waana ka qayb qaataa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dad igoo riixina jiraan balse ani ahaan 4 sanaan aqaanaa aad ayuu ugu adag yahay caada dhaqameedkan dadka loogu kiciyo suxuurta waxa uuna rajaynayaa inuu sii wado inta ay ku qaadataba anaga 15 sano karaacadkiisa ilaa hadda wax anaga oo nalagu murmaayo ummadda nabu maxamed ziyaaradii nabu maxamed le ilaa hadda aan ku joognaa inaan aan garaacno ziyaaradii nabu maxamed inaan wado intii nafta ugu jirto inaan garaaco qofkii ii hor yimaadeen inaan la dagaalo garaacista dafku waa caado ka jirta degmooyin ka tirsan muqdisho shanqarta durbaankan ayaa dadka lagu toosiyaa marka la gaaro bisha ramadaan maxamed ciise koona shabelle tv muqdisho